xaflad heer sare loo soo agaasimay uu xilka kula wareegayay barasaabka cusub ee gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, uuna ku wareejinayay barasaabku xogeenka ahna kusimaha barasaabka ayaa maanta ka dhacday hoolka jaamacadda Lugaan. Waxaana ka soo qayb galay madax ka socota xukuumadda Soomaaliland maayirka degmada Laascanood, barasaabka gobolka Xaysuba, taliyaha qaybta booliska, taliyaha qaybta militari ee gobolka Sool, isima uqaal bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb gashay xil wareejinta oo noqonaysa xil wareejintii ugu heer sareysan oo nooceed oo kale ah uu barasaabku kula wareego xilka guddoomiyenimo ee gobolka Sool. Iyadoo dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xil wareejinta barasaabka cusub ee gobolka Sool ay la dardaarmeen barasaabka cusub Cabdirashiid Xuseen Cabdulle. Xafladani waxay maanta dee loo dhigay waa kala wareejinta barasaabkii hore iyo barasaabka cusub ee loo soo magacaabay. Marka ugu horreysa anigu odhan maayo barasaabka Ciina Xuseen Carab waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahadaan inna gurigiisa laguma sooro, waa kaad ku dhalatay, waxaa laga warramayana iyo wax ka badanba xoogaga albaad u too waad ka waraysaa. Magaaladu afarta koone iyo baadiyaha iyo meel kasta oo dhinac looga baxo ilaa Gambare ilaa meesha Tukaraqba ku gaadhsii ilaa Kalabayd ilaa meesha la yiraaho Adhe Cadeeye ilaa Hawd ilaa Nugaal meel bannaan ma leh, bal intaadan wax kale noo qaban waxaanu kaa codsanaynaa inaad noogu tuntuusato guddoomiye in magaaladu biyo hesho, biyo ay cabto inay hesho. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan leedahay madaxweyne wax raadana udeeyo. Waxaan uun ka hadlayaa in yaroo kooban oo ah ahamiyadda ay leedahay ama culayska ay leedahay mas-uuliyad loo qaado ummad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis xafladan halkan maanta waxaa isugu yimi labeentii gobolka Sool oo dhan, cuqaashii waaweynada soo jireen ka ahayd garaadkii. Maanta waxa weeyaan xaflad qiimo badan weeyeen. Halkan waxaa ku soo maanta xilku wareejinaynaa insha Allah si hayntii xilkan sii hayay kusibaha guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xuseen Cabdulle. Haddaanu nahay madaxda degmada iyo golaha deegaanka si wacan baan kula shaqaynaynaa. Laamaha kale dowladda halka fadhiyana guddoomiyaha cusub ee u dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Cabdirashiid Xuseen Carab waxaa ku dayashan nabigeenna Subhaanahu Wa Ta'aala salaatu wasalaam. Halkan madasha aynu isugu nimi waa xil ajanteedu waxa weeye xil madal uu kula wareegayo guddoomiyaha cusub Cabdirashiid Xuseen Cabdulle uu kula wareegayo xilka guddoomiyaha gobolka Sool. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool muddada aan joogo si ay ila shaqeeyeen ee sharafta leh ee karaamada leh in joogo, iyagoo si wanaagsan ii soo dhaweeyey oo ixtiraamay oo waxaan u baahday gacan siiyo ila qabtay. Ilaahay mid khayr qaba inooga dhigo. Qoladii hore iyagana qaarkood xashkii ka qayb galayna deegii kale waa joogaaye guddoomiyihii horunba barasaabkin baa la bedelay say la tahay, isna xashkii buu joogaaye, isna Ilaahay ha ka aqbalo. Soomaalidu waxay ku maamadaa caanaha fiiqsi loo odhan iyo feehadana fiiro loo odhan waa kula fogaataa. Waxa waaye horta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland amniga mas-uul bay ka yihiin gabagabadii. Ilaahay baa ma waxaan rabaa inaan si gaara intaana kelmadiina galin xuso hormuudka iyo howlwadeennada dhammaan bahda jaamacadda Lugaal. Soo dhaweynta quruxda badan doorka ay ku leeyihiin had iyo goor dhismaha gobolka iyo hawsha ay bulshada u hayaan ka sago aqoonta maamulka kale iyo talada waxaa aan fahmo khaso igu waajiba inaan xuso
hawlihii nabadgelyada oo muddo dheer gobolka ka taagnaa qaybta ay ka qaateen ilaa xad dadka si isugu keenayeen waxaan dib ku cusi doonaa ballamaha uu shiiku sheegayay waa goobjoog baan ka ahaa iyo bal wixii dowladda ama horay uga gashay ama xukuumadda hadda jirta u qabto intaa dib baan insha allah kaga deli doonaa kelmadeeda cadooda waqtigeena inagu nagu soodayaasha waa mid aan ogtayale iyo siyaasad iyo bulsho isku xidhan horumar iyo mashaariic wixii ummadda loo qaban karo labada kale midna haddeer kuma raagi karo waxaanan ugu raagi karna waxgaradka gobolka inta badan kelmadahaygu waxaa ku jiray haddii ciidanka dalka joogiinka somalilan laydin keeno asayan idinka idinka ibaan nabadgelyada ilaalinteedu qadar maxamed cabdi badaas 24 tv laasanood